وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. مدحونا شمريت السومالان دمان حبنا كلا وسيرده دمان تليا شقي دمضه قدومي شمعضها عمود هرقي سيادنا كوميشن كحقوق الإنسان كقدوميها قبل ك سراكيش إذا ماذا قلب كسيدك لدون معلمين تا بربارتا شقاقرا دفاع دا صدحات لما أنتينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي إمام الله إله إنوش ارتقل يي أمين سييني بعوين كفربضا إينا تري كارين واربحين هلقا كاخرين مايو واربحين توحي كويكتا هاي intii muuqaalka aan ku aragnay waxa aan ku darayaa kaliya laba qodob. Qodob waxa weeyaan maxaa cusub iyo mahadnaq, labada erayo kaliya. Haddaan ku horreeyo taa ah waxa cusub, hawl kasta oo la qabanaya kama maaranto horumarin, tayayn iyo kormeyn wax lagu soo kordhiyo. Dafcada saddexaad waxaa nagu cusub dhowr shay. waxaa ka mid ah applicationkii halkan aad ka arkayseen ee Play Store-ka ku jira. Applicationkaas oo aad u fududeeyey, kana saaray meesha wixii madmadow ahaa ee soo geli lahaa, oo aan u saamaxayn qofka aan muwaadinka ahayn inuu soo geli karo, ka da'da 30 dhaafay aan soo geli karin, ka shahaadadiisu qaldan tahay aan soo geli karin, waxyaalahaas oo dhan applicationkaas oo saxay waxaa noo sameeyey shirkadda Sahal Tech oo ah shirkad wadani ah. waxaynu noogu samaysay lacag la'aan, bilaash oo tabaruc. Haddii la qiimeeyo applicationkaas samayntiisa, waxaa laga yaabaa inuu ku kici lahaa $100,000 wax ka badan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa Sahal Tech. Hawsha keliya ee koowaad ee nala qabatay maaha, hore waxay noola qabteen diiwaangelinta saddexdii dafcadood ee kala dambeeyeyga diiwaangeliya iyagoo indhaha iyo ka qaada iriskii isticmaala. Mahadeeda koowaadna waxaan siinaa shirkadda Kasokow wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, oo isagu waaxid ka mid a wasaaraddiisa ay yihiin waaxda diiwaangelinta muwaadiniinta, oo hawshaa nala qabta gobol kasta iyo meel kasta iyo hablaha ku jira lixda gobol joogaa soo diiwaangeliya iyagoo wax la wax kharash aan annaga nagaga bixin. Aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka iyo shirkaddaba. waxaa kale nagu cusub sanadka waxa weeye dafcada saddexaad waxa ay barteen heesha dagaalka waxbay ka barteen iyo hubka fudud, taasuna waa wax soo kordhay oo aanay dafcadihii ka horreeyay aanay qaadanin, oo fududeynaysa inay noqdaan ciidankayada oo qaranku leeyahay oo markii loo baahda qaranka qorigooda ku difaaci karaan. waxaa kaloo nagu cusbaa adduunyadan casriga ah ee internetku shaqeeyo waxaa saameyn fara badan ku leh waxaan la yidhahdo warbaahinta. Ardayda shaqo qaran waxay qaateen koors ku saabsan warbaahinta iyo wadaniyadda, waayo markii hore waxaa la iska eegi jiray cadowga qoriga sita iyo ka kaaraha wata iyo ka hubka sita. Maanta cadowgu wuxuu ku jiraa media, waxaan la yidhahdo social media. waxay qaateen warbaahinta siday qaranka ugu difaaci lahaayeen, taana waxaa siiyey safiir ku-xigeenkeena Ethiopia Barkhad Maxamuud Kaari. waxaa kaloo ku cusbaa xeerka shaqaalaha oo aanay hore u qaadan jirin ay halkan ku qaateen, oo loogu yimid oo hay-adda shaqaale ugu timid oo ay bartay xeerka shaqaalaha cusub oo lagu sii tababarayo in berita ka maalin markay shaqaalaha noqdaan ay ku dhaqmaan anshaxa uu farayo xeerka shaqaaluhu. Civic negotiation-ka way qaadan jireen dafcadii ka horreeyey, waxaana civic negotiation-ka saddexdii dafcadoodba bixiyey macalimiin jaamacadda Cammuud ka socota oo aanu ka soo amaahanay Professor Saleeman. intaa waxaa dheer oo maanta iyaguna qalinjabinta inala wadaagaya, halkan waa 307 arday oo wiilala, inta 500 ka hadhay oo hablaahi waxay joogaan gobollada lixda gobol, waxaanay wax ku tababartaa jaamacadaha dawliga ah ee lixda gobol ka furan. Jaamacadda Hargeysa waa gabagabo, jaamacadda Burcana dhowaan baan usoo xidhnay. Cammuud iyo jaamacadda kale waan tegi doonaa imika marka u dhamaado tababarku,
waxayna la wadaagaan xafladan ah ee xiritaanka oo madaxweynuhu insha Allah inoo xiri doono ee aad baan ugu mahadnaqayna jaamacadana oo hawsha badan nala qabta oo iyagu hablaha haya macallimiinna aan ka soo ergisanno markii aan u baahanno ee inahaas ayaa ku cusub ee balan hadaan dhinaca kale u leexdo kelmadda kale ahayd mahadnaqa abuurta shaqo qaran sida magaceeduba sheegayo waa shaqo qaranku wada leeyahay qaranka oo dhan baa ka wada qayb qaata dhammaantii qofba wuxuu ku leeyahayba ma wada tilmaami karo laakiin kulli hay-ad kastoo dowladeed kulligood way ka wada qayb qaataan waxaan aad ugu mahadnaqayaa ugu horreysiinayaa Dr. Saad wasiirka maaliyadda oo isagu ah hawsha aan qabanayno dhan ninka finance gareeyay ama wasaaradda finance gareysay ee hawsha noo fududeeyay oo aada nooga shaqeeya wasaaraddiisu aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda arrimaha gudaha waaxdeeda diiwaangelinta madaniga ah oo iyaguna sidaan soo sheegay goob kasta diiwaangelinta dhallinyaradaas oo dhan iyo database-ka lagu kaydiyo noo haya oo iyagu gacanta ku haya oo aamina iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda iyo wasiirkaba waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan ciidamada kala duwan ee qaranka oo dhan oo ciidan kastaaba wax ku leeyahay tababarka iyo taakulada iyo wax walba wasaaradaha caafimaadka wasaaradda waxbarashada imtixaanaadka qaada imtixaanka ay loogu soo tartamayo ma wada koobi karo wasaarad way ku wada jiraan mid waliba waxbay ku leedahay wasaarad waliba iyo hay-ad kastoo dowladeed wasaaradda shaqagelinta oo aan iyagana uga mahadnaqayo hadda gacanta ku haya dhallinyarada inta halkan shaqo qaran nasiibka u heshay mooyaane inta faraha badan ee aan helin nasiibka ee jaamacadaha kasoo baxday muwaadiniinta waxay u wadaan iyaguna qorshe ay private sectorka ka hawlgelinayaan oo private sectorka ku cadaadinayaan inay soo bandhigaan fursadaha shaqo si ay dhallinyarada kaleen shaqo qaran helin iyaguna ugu tartamaan aad baan iyagana wasaaradda shaqagelinta iyaga ugu ammaanayna hawsha ay wadaan waxaana rajaynaynaa inay mala dhali doonto waqti aan fogeyn ay mala dhali doonto oo inta shaqo qaran gasha mooyaane inta kalena ay private sectorka ka hawlgeli doonaan aad baan hadal badani ma jiro waqtiguna waa maalo far badan baa joogta hadalkaygu intaas ku koobay mahadnaqa iyo tilmaantaasuun assalaamu calaykum waraxmatullah